waxaa marar badan aad looga hadlay doorasho qof iyo codo iyo sababaha ay ku iman karayso. Doorasho qof iyo codo waa laga hadlaa 2016 doorasho qof iyo codo laga hadlay. Waxaa la isweydiinayay amnigu ma loo saamaxayaa, ma lahayaa tirakoob 4.5 see looga tegi karaa, qabiilka iyo ma iskeeni karaan. Su-aalahaas oo dhan waxay ahaayeen kuwa taagnaa. Waxaa loo dibdhigo la yidhi 2016 doorashadu markay dhacdo intaasoo dhan aan saxno, qabiil aynu ka tagno 4.5, tirakoob aan samayno, deegaanada aan xorayno, dadka hala tirakoobo, axsaab hala diiwaangeliyo, oo halu wajarna qodobo badan oo noocaasa la tiriyey. Aan isweydiina maxaa ka qabsoomay. Waxaan odhan karaa intaa aynu isweydiinaynay hal tallaabo oo laga qaaday ma jirto, bale waxaan ku baraarugnay markii ugu dambeysay in 2019 la isweydiiyo 2020 oo la yidhaahdo doorasho qof iyo codo seenu qaban karaa iyo ma qaban karaa, iyadoo xaaladda amni aan garanayno. Waxaad ogtihiin 2017 London Bashir la isugu tegey, waxaa laga hadlay amniga qaranku kayfiyad uu yeelanayo. Waxaan isugu nimid Baydhabo, waxaan ku heshiinay ciidan amni qaran in la dhiso oo weliba tiradiisa la cayimin, oo ay ku jirto 32,000 oo booliisa daraawiish ay ku jirto, booliska caadiga uu ku jiro, heer state iyo heer federaala. Waxaa loogu talagalay lagu heshiiyey in la dhiso ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka kooban 18,000 oo tayeysan. Ciidanka intaa leeg haddii la dhisi lahaa oo waqtiga iyagaa lagu talagalo oo aan ka shaqayn lahayn, waan hubaa amisoomna dariiqada loogu talagalay iyo mandatekeeda iyo sida ku bixleed waa ka shaqayn lahayn, laakiin ma aysan dhicin. xaaladda amnigu waxaan odhan karaa waa midda ugu adag ee maanta waddankeenna hortaalla. Aniga oo qeexaya culayska shabaab nagu haystaay inuuna ahayn mid iyaga kartidooda, tayadooda iyo kwalitigooda midna ah ee ay tahay annaga ducfi naga yimid, shaqo xumo naga timid, shaqo la'aanaynu qaban weynay iyo annagoon u diyaarsanayn waxa aan ka hadlayno inaan ka rusheegno. Haddii aan la samayn karaynin markaa oo ayna dhici karaynin in la qabto oo waddankii shabaab laga xoreeyo oo hawl kale la galo waddankii mas-uuliyadda dowlad heer federaal iyo heer dowlad goboleedba ka saaray waxba laga qaban waayo, waxaa adkaanaysa xulumka iyo riyooyinka fiican ee ay dhallinyarada soo diyaarisay iyo macadku diyaariyeen. Ka jawaabisteeda inaan ka jawaabno aad bay noogu adkaanaysaa, waa nagu adkaanaysaa jawaabaha inaan bixino. Taa macnaheedu waxa weeyaan heshiisyadii aanu xilligaa galay oo aan filayo inuu prime minister joogo maanta, xasan cali khayre oo ahaa markaa prime ministerka, waxaa ugu horreeyo ka mid ahayd inaan ciidamada heer state loo aqoonsado ciidan inay yihiin ciidanka amniga qaranka, oo ciidamada daraawiishta heer state la siiyo xuquuqda ay leeyihiin kuwa SNA-du, la siiyo qalabkooda iyo hubkooda iyo rasaasta u baahan yihiin. Waxaa lanagu yidhi soo diyaariya waxaad u joogtaan xilligan iyadaa inta idiin joogta. Waan garanayaa isteedyadii markaas joogay waxay wada gudbiyeen baahida ciidan ee loo qabo, iyadoo markaa ay u timid dowladda 80 container oo rasaas oo loogu talagalay in ciidanka Soomaaliyeed lagu hubeeyo oo shabaab lagula dagaalamo. Ma aysan dhicin ilaa hadda dalabkii xafiiska xasan cali khayruu yaalay, I think roobluu kusoo wareegay, madaxweynaha la weydiinayaa, guuleed baa la weydiinayaa, nothing else, halkaasay ku dhammaatay. ma aysan noqonin markaa dagaalka shabaab ee aan doonayno inaanu gallo iyo kayfiyada aan rabno inaanu gallaay waxay noqotay mid annaga nagu eeg oo ay leeyihiin dowladdii federaalka ahayd annagii isteedyada ahayd idhab anta warabuka faqaatila innaha huna qaacidu, annagu halkan aan fadhiyaynahay orda idinku shabaab la dagaalama, iyaguna ay ku mashquuleen waxaan maanta maslaxada iyo midda dalka midna aan ahayn. waxay gaadhay sicirbararka Baydhabo ka dhacay inuu saameyn ku yeesho oo jidka Baydhabo iyo Muqdisho 90 kilomitir uu furmi waayo, iyadoo intaasoo ciidana aan sheeganayno oo mushahar qaadanayo. waxay noqotay in la iloobo wixii dhabta wax lagu qaban lahaa. haddaynaan middaasi waxa ay tahay ee dhabta jawaabteeda aynaan ka bixinin oo aynaan isu sheegin, shirarka markii la isugu yimaado war fiican baa la isu sheegaa, waa la isqanciyaa, shaaha la isla cabaa, bakeeriyada la isku dhuftaa, waxaa la isu sheegaa wax waliba inuu horumariya, halkaa ay taalaa lagaga tagaa. mas-uuliyaduna inta badan waa leebalay kala leedahay, anagu waxaana soo gaadhan leenahay, laakiin mas-uuliyadda inta badan u badan
dowladda federaalka iskale haddaan idin idhaahdo Jubaland oo ay isteegyada ay ugu badan yihiin shabaabku ma jiraan dowlad federaalka ah wax naga soo gaaro oo taakula ciidana marka laga reebo 2016kii madaxweyne xasan sheekh waqtigiisii oo aan qori iyo rasaas ka helay absolutely lama heli karay in ka badan 42 goobood baa ciidanka daraawiishta Jubaland ay joogaan oo dowlad federaala iyo amisoob qaarkood xataa aynan la joogin iyaga keligood ay joogaan oo maalin walba dhaawac iyo dhimasho ay leeyihiin oo dhaawaca naga dhaawacmay dabcan in la qaado oo Muqdisho loo qaado helikobtarta amisoobta ay tiraahdaa SNA baan qaadaynaa kan daraawiishta ma qaadayn waana wax maalin walba joogtaa oo dhacaya idan aan idin weydiiyey wiilkii dhaawac ahaa marka midna la qaado midna laga tago waxa uu ku dagaalamaya iyo askarinimadiisa iyo dagaalka uu shabaab kula jira maxay noqonaysaa waxaa nasiib darro noqotay markii ugu dambeysay ciidankii dagaalka noocaas ku jira ee forum 209 ilaa waqtigaas magaalooyinka hadda ugu amniga badnaa ee daawo ee gobolka Gedo gacanta ku haya ee saaha in loo aqoonsado inay yihiin shabaab iyaga laftirkooda oo intay dowladdii la dagaalanto ciidankii Turkigu soo tababaray iyo kuwii qadar laga keenay iyo kuwii jini laga keenay loo keenay kuwan aan la dagaalana iyadoo la fiirinayo iyadoo la eegayo marka masaalix yar oo siyaasadeed iyo dana laga leeyahay billaa calaykum anaan doonayn inaan ku sii dheeraado ma waxay idin la tahay maanta ciidanka banaanka jooga ee Jubaland ee daraawiishta ahaa ee dagaalkoodii iyo xadkood wax waliba ay gaareen in la yidhaahdo maanta waxaa laga ilaalinayaa Kenya ciidan loo dilo xuduud laga xoreynaya in ka badan 700 oo kiilomitir baan Kenya xuduud la leenahay kiilomitirka intaa la leenahay 5 kiilomitir miyaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Haramcad iyo Gorgor iyo Shabeel intii la isugu geeyo yaa Kenya laga difaacaya iyadoo 4,000 oo Kenyan ay joogaan 700 kiilomitir in ka badan oo xuduudan ay jirto yaa intaa shacabka Soomaaliyeed waxaa loo sheegayaa waxba la xoreynayaa Kenya loo galay waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego inaanan ahayn qof Kenya difaacayo inaan ahay Soomaali jinsiyadiisu Soomaali tahay weligeena jinsiyad kale maana qaadan waxaa la yidhi dowladda Soomaaliya waxay Kenya u jirtay xiriirkii ay ladahayd oo maxay ula jirtay Axmed Madobe waxay ku soo qasbeen in arrintii doorashada uu si kale uga hadlayo lagu jujoobayo iyada oo xuduudka intaa leeg aan la leenahay Jubaland kuma laha Nairobi wakiil siyaasadeed ama qunsuliyad matalaya ama safaarad matalaya safiirka hadda ka horreeya Jamaal baan ka wada hadalnay waxaan ku leeyahay haddaan wakiil samaysto xuduudka intaa leegna aan la leeyahay luqadii iyo ciidankooduna ay jeeraan waxay image xumo ku noqonaysaa safaaradda Soomaalida ee Nairobi joogta sidaa daraaddeed waxaan rabaa safaaradda in xafiis la naga siiyo oo danahayaga aanu ka fashilno anoo diidaya inay u muuqato safaarad kale inay tahay waxay dawladdu isku khaladay waxa iyadoo xaq u leedahay waxaan xaq u leedahay bad baana ka hadlin oo xuduud baana ka hadlin oo ima khusayso oo 20 goor baan ku celiyay oo waa federal issue wixii iyaga iyo Kenya ka dhaxayay inay ka hadlaan bay tahay laakiin in darbiye kale lagu warwareegay wax sax ma inta markaan ka soo gudbo waxaa hadda aad looga hadlayaa Ilaahay ha laga cabsado balanta ha la fuliyo inaan doorasho qabanno oo waddankani doorasho uu galay waa masale meel looga wareega aan lahayn laakiin doorashada la qabanayay waxaanu nidhi waa in xisbiyo iyo musharrixiin iyo tartan xora iyo kalsooni iyo intaa la muujiyo haddii ay noqoto inaan anigu isku cabiro oo aanu qiyaaska qaato oo aanu sameeyo there is no means marka doorasho sidan iyo sidan loo qaban karayo waxaan rabaa saaxiibkay inaan u sheego ballantii aan galay raggii ila joogay way joogaan waxaa laga yaabaa marka ballanta laga hadlayo cidda ugu badan ee wax laga sheegayo saddex faktor baa la sheegaa laakiin Jubaland baa ugu muhiimsan oo arrinta gadaal la soo hadal qaadan
maalintii aan kismaayo xamar ka degayay waxaan international community ee saaxiibadayba u sheegay shirka inaanan gelin inta xalka gada laga gaaray. saaxiibada waxaan isla qaadanay niyow ta gada waa la xalin doonaa, ta guud baa asalay iyada aan ka shaqeyno. guddiyaha loo saaray waa la soo dhaweeyey. maalintii dambe waxay gaadhaan inay meel fog naga kala tagto lagu kala tago. saaxiibaday waxaan ku yidhi laba qof baa hadda ka fadhida iyo saddex midkooda. nimanyo waxaan doonayaa anu shirkan inaan ka baxo. sababtoo uma arko wax laayiqa inuu meesha ka socdo. waxaa la yidhi walaalow annagaa gelaynaa shirka, annagaa idinla qabanayna, annagaa kaala shaqaynayna, waxaan doonaynaa inaad fadhiisato ood midka guud ilaalisa ka gaar waan u soo noqonaynaa. waxaan ku yidhi nigoo haddaan ra'yigayga soo jeediyo armaan loo qaata inay xumaan kale igu jirto. taasaa waxay keentay markaa inaan qaato inaan fadhiyo shirkii oo weliba si furan oo xalaal ah doodayda aan uga bixiyo, aan uga hadlo oo aan u sheego. saaxiibaday markaan la dhameeyey middii aniga ila jirtay nin waliba tii la jirtay wuu ka baxay, bannaanka isaga baxeen. lama odhanin hal qof muuna odhanin garoortaadu waa imisa. waa la qaybiyey deegaanadii. state walba laba goob doorashada loo sameeyey. jubbaland waxaa laga dhigay laba gobol oo jubbada dhexe iyo jubbada hoose oo kismaayo iyo gobolka gedo oo ah garbaareeya. ma waxaan xaq u leeyahay state ahaan inaan qabto doorashada gobolka gedo ka dhacaysa oo maamulkeedii lagu soo celiyo oo amnigeedii lagu soo celiyo? mise waxaanahay mid ka duwan kuwa kale oo state-yada kale inta labadooda doorasho qabsadaan? yaa fikirka suuqa wareega lelay axmed baa ballan ka baxayo waxaa lagu heshiiyey madaxweynuhu inuu qaato 16-17 gedaah. ii sheega macnaha ay leedahay. ha caddeeyo qofka ogaa ballantaa inaan galay. madaxweynuhuse waa musharax, doorashuu ku jiraa. 16 kursi hadduu qaadanayo maan doorashada iska dayna faraha badan iyo saraaduqda la dhigayo iyo axsaabtan iyo nimankan indhaha cadcadee wax sheeganaya musharaxiin baa nahay oo xisbiga intiwadaanka kacaanka soomaaliyeed. intaan qoranno hal xisbi cafan raalli ahaada intaan qoranno hal xisbi oo xisbiga intiwadaanka kacaanka soomaaliyeeda oo 86 u noqonno oo sanduuqii jaallaha ayaan daloolin iyo kii buluuga ah ka dhigano baan doorashada madaxweynaha ugu baarakayna. waxaan maanta diyaar u ahay oo aan la qarinaynin saaxiibaday isteydyada kale min hal magaalo inay ka tagaan oo madaxweynaha la siiyo, aniguna aan gada ka tago madaxweynaha aan siino. inta kalena aan qabsano. haddii kale waxay noqonaysaa xuquuq loo siman yahay inay noqoto oo anigu saaxiibka axmed qoorqoorna uunan dhuusa marheeb iyo gaalkacyo ku qabanin annagan kismaayo la igeynin oo la odhanin maya gado waxaa la siiyey meel baa lagu bixiyey. waxaa intaa weheelisa wuu fadhiyaa madaxweynihii xasan sheekh 2016 bil gudaheed baan laba goor shiray. maxaa loo shirayey? masale inta ka yar baa laysku qabanayay. war haddii la yidhaha shir laysuguma soo noqonayo oo khaladkii lama saxayo oo doorashaan qabanayna oo puntland iyo jubbaland bulalahaas iyo inta kalea qabanaysa xaggee lagu lisaya? maxay noqonaysaa doorashadaas? yaynaan noqonin kallatii naqadad qasi lahaa oo wixii aan soo maray intaan dib ugu noqonno raadkeenna yaynaan u baabiinin dib? oo waxaa maanta dowladdii wakiilka ah waxaa jooga guddoomiyaha aqalka sare, waxaa jooga aqal baarlamaanka, waxaa jooga ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, intiina mas-uuliyad baa idinka saaran. walaalayaala, waxaan idin leenahay dadka soomaaliyeed waxay ku fiican yihiin inay wada hadlaan oo heshiiyaan. waxay ku fiican yihiin wixii lagu wada hadlay intii laysu yimaado in khaladka laysweydiiyo. waxay ku fiican yihiin in la yidhaha war maxaa inaga khaldamay oo la saxo. waxay ku fiican yihiin in bil walba mar laysu soo noqdo oo laysturxaan bixiyo. haddii aad iska wadanaysaan guddoomiye baarlamaan, cafwan guddoomiye, waxaad weli ka shaqaynaysaan iyadoo baarlamaankii waqtigiisii dhammaaday inaad maanta xeerar ka shaqaynaysaan. ra-iisul wasaare saaxiibkay mahdina waxaad moodaa inuu joogo January
سيدي فيبر ورسدي دي لما كون يتضوي توان كيو شروع عصب يحرر عصب يكاش غيري ان كسونا قولنا دل كاني واكوما صوماليا حقيقة تيد ما حيتاي ورحقان هاي سنة ورطة شالي روكتا قناعس قالا كلا دروال لما قعابي شباب قناعس تيدو حينا شير مقب سان كرتان كيل لما قعابي إنا ليت شوين وحكونا وريا مشي ينكرت ما شباب أود حكومي سنة حكونا دورشتان اسكو هاي سنة سمحيت دورشتان اسكو هاي سنة وامح وابا الله حكومة أود قوم بانا هاي الله حكومة أمي صوم لعي قولت كوچلتو إننا واديين ايسو دولة نبادة إننا مدعسي لو كاردقنا صومالي وحان لها وحي ما أنت الدولة نبادة إذو كوچلتها كوغوصان كوغوصان وحي الدولة نبادة إذو كوچلتها إلا سغنعيو وحان ديار واهي إنان وحكستو تنازل أو دولة نبادة صومالية دعان سمعي وحان مالين تاسكوين مدحوين وحان عبد الله فرماج وريا وان كل إنسان ناسي والبوحبين لله لكن انت تكبح على بروسيسك كان بين كايا كوتش ورادي الدولة دي بروسيسك شو مدحويني جريز الوزاري يكو حيان كيس اي بروسيس كوتشران كوان انداح عادي محاو فرد يعني يوم بحاي قوانا ان كاشا قاينو ان ديبو قصو ان نقونو رالي هذا رالي هذا مقفرة إنها إنا جمدي ها حسوستو سعاشن يكودي ها حسوستو سعاشن يلاودي ها حسوستو باهدي يا بركة يا دبعتدي نقول عليه ها حسوستو ده كأنه ما له بالله حسوقية ها حسوستو جن عصري أنا لبض عشرة الله قاضي ها حسوستو دبعتدي ما أنت نوت عليه أنت أمريكا حسوسين دولة دماغ الصومالي وحكوتة نبض كلوري دور شافر سنة ومرد على نقص شرف له وكتها هذي اللي يقول عليا أو الشهر قبل كتشة ولا ولا شقي، لكن هذا أنت عينك بدرسي ووريتو، وحبلا بينا جه الله بي، وحن ربع صاحب بدر إني ما كانوا شرحين تها، إما إيش فردي، ما لين هذا وكسر علم كان هجارسينين، دولة دولة واحد كي ما كان جرتها، هذا وأنا إيدي وانسوع علم كلام منا وحيل وانا قنايس. أنا وضع إلى علنا أنا سكوا قبصنا أنا جريا سكوا دخلنا لكن شارع أنك إلى علنا دبعته هي مشكلة أنا لقى سوى قصن دون قال هذا كرسي أكفر دنا وحنا له حول القرآن كونا ما نقلنا كآخر سنة ما هي كارك هذا الدستورتان أول سبب حسان أول ديروان الدين ما تفوف سال ما قرن إنسان عندك سكوا دنا أن دولة نماذا كشقينا واحد نهوري على أنه قرانا وليس كان نهوري على أنه وجهنا ما أنت قروا ودد بذنبا يسويمت ويقادي كرتا انت الإقرام مغانانو يانو هدونا مهدي أرنكر مدحوينا وحالي مدحوينو أنا أفكا كوها اللي يدد كرري صوماري ذا فردي يرري بنتي لانو أنا كوكوم ارتقال إلا نواتي وادا ودن كاقي أنا ودن كحالكي سيقارنا نوينو oo waxa la yiri koosaar garo loo wada joogay waxaan wada ognahay aan noqoto oo yeyna inagu dhamaan January haday bilaabato way dhamaanaysa rag baa tirsanayo kursi oo xaqanayo February 8 baan sugeynaa February 8 process aan isku ognahay hadaan la qaadin bari buu tagayaa aan ka taxadaraa wadankan inuu la dib u noqon aad baad u mahadsantiin salaam